dadweynaha waxa kula talinaya maadaama aanu galnay waqtigii dabeelaha waa in dabka la iska ilaaliya dab xoogan oo si xawli ah u fidaya ayaa xalay ka kacay xaafadda isku raranka State House ee magaalada Hargeysa ciidamada damdamiska oo goobta dabku ka kacay soo gaaray ayaa xakameeyay dabka si aan ugu fidin guryaha kale caawa waxa dhacay dab aad u weyn waxaanu ka dhacay State House ka bartamihiisii annagu waa dad degmistaynahay meel aanu soo marraan weynay waxaana dhibe oo kale dadweynihii Hargeysana baa nagu soo buuqay marka waxaan dadweynaha kula talinaynaa in shaqada noo daayaan ee noo baneeyaan dadweynaha waxaan kula talinayaa maadaama aanu galnay waqtigii dabeelaha waa in dabka la iska ilaaliyaa wixii dab waxay dab shidana la dul jooga wixii kalena la baqtiyaa xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga CBA TV Hargeysa واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها